xogeeyay ku xigeenka arrimaha dhaqaalaha ee xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdirashiid Saleeban Maxamed oo maanta wareysi gaar ah telefishinka Star ku siinayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay dhismaha dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco oo ay maal gelinaysa hay'adda GISD taas oo la sheegay in qarashkii ku bixi lahaa dhismaha dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco loo soo wareejinayo in lagu dhiso dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa wasalaam iyo xariir Maxamed Koosaari Star TV horta run ahaantii xariir oo mashruuc aan imaaha mashruuc iyo kaan ino bilaabmay oo mashruuc in badan soo socday waa mashruuc rajada reeb Burco kor soo qaadiyo in badan ay filayeen mashruucan hay'adan naga taageerta waa hay'ad Jarmana mashruucan baahida weyn ee marka gobolada la eego needs-ka ama waxyaalaha la raadiyo baahiyaha gobolada inagu dareemayna gobolada bariga inay marka hore ka dambeeyeen gobolada galbeedka oo economic ahaan iyo education ahaan iyo system-ka dawliga marka deeqto ay gobolada bariga ay aad ugu jiray waxyaalaha la yiraahdo decline ama hoos dhac badan u jiray iyadoo ay dawladdana ay hayd inay ahmiyadoodii inay halka baahidu ku jirtay kor soo qaado mashruucan hay'adan jarmalka waxay ugu talagashay inay iskuulka farsamada gacanta ee gobolka Togdheer inay kor ugu soo qaado oo haday noqoto tayntii haday noqoto dib u qalabayntii iyo haday noqoto ee strategy-dii iyo iskuulka farsamada gacanta ay aad iyo aad kor ugu soo qaadi lahayd ay waxaad moodaa in mashruucii Hargeysa loo soo wareejiyay iyadoo moodaa in xukuumadan ay tahay xukuumadii ugu horeysay ee kala jeclaysata goboladeeda iyadoo gobolada bariga aad moodaa inay siyaasad ahaan ay leedahay waan ka maarmi kareynaa oo gobolada bariga mashruuc run ahaantii waa mashruuc sidaas ah mashruucu waa mashruuc wax badan ka tari kara iyo camal la'aanta way waa farsamadii gacanta way maanta dadkeena camal la'aanta badal hayso waxyaalaha dekor soo qaadi kari lahaa waxa ka mid ahaa lahayd in de technical ahaan qof dadka technicians noqdaan dad farsamada gacanta wax ka yaqaana camal la'aanta gobolka Togdheer waxay maraysaa ilaa 85% dadka reer Burco waa dad bilaa camal ah camal la'aan unemployment rate-kooda inagu dareemi karin dadka reer Hargeysa qaarkood inay 2-3 shaqays ku hayaan iyadana waxa u saamaxay waa environment-iga oo ah presidential place-ki oo Hargeysa ku taala all ministries-ka dhammaantood wasaaradihi iyo headquarters-koodi xarumahoodi iyo wasiiradi fadhiisan ee Hargeysa ku taala marka gobolka Togdheer isagoo baahi badan ay ka jirtay oo aynu dareemi karayno inay waxa weeyaan xagga haday ciyaarihii noqoto haday noqoto nidaamkii kale waxa weey caafimaadka nidaamkii waxbarashada nidaamkii gobolka Togdheer aad iyo aad buu liita marka mashruucu waa mashruuc saasa ka xisbi ahaan waxaanu qabnaa gobolka Togdheer inagoo ka xisbi ahaan aanay goboladuna kala xigin haddana sidaan u dareemi karayno dhawaaqa reer Burco markaanu arkayno inay gobolkaasi baahi badan u jirto waxaanu ka xisbi ahaan qabnaa inuu gobolka Togdheer ay ahaan lahayd ahmiyadkooda in la siiyo wasaaradda shaqada iyo amarmaha qoyska ilka cabse agaasimihii baan ujeeda agaasimuhu mar wuxuu leeyahay labada mashruuc mar baa la wada bilaabayaa marka la agaasimuhu inta bulshadiisa hor istaagay ayuu haddana TV-ga ka yiri mashruucani waa mashruuc Hargeysa lagu bilaabayo oo first phase ku Hargeysa baa loo qabanayaa waxaad moodaa in bulshada caqligoodii lacaayayo marka sidaa loo hadlayo Cabdirashiid Saleeman Maxamed xogeeyay ku xigeenka arrimaha dhaqaalaha ee xisbiga mucaaradka ay wadan isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay shir ay qabsanayaan dhalinyarada gobolka Togdheer sidoo kalena waxa uu soo dhaweeyay shir uu dhawaan ku baaqay Boqor Buurmadow oo ka tirsan madax dhaqameedka Soomaaliland shirkaas ka Cabdirashiid ahaantayda oo afkayga ku hadlay iyo afka xisbiga boor soo dhaweeyayna wax kasto umada ay ka tashigooda iyo horumarkooda anagu soo dhaweeyayna wax kasto kala fogeyn keenaya iyo colaad abuurayna anagu ka soo horjeedna shirka dhalinyarada waa soo dhaweeyaya shirka Boqor Usmaan Buurmadow ku baaqayna waa soo dhaweeyaya in umadu wada tashato wada fariisato xaq bay u leedahay waxaan dareemi karaynaa doorashadu u dambeysay waxay samaysay kala fogaansho xagga bulshada ah xukuumadda iyo madaxweynaha looga fadhiyay inuu bulshada miis iskugu keeno oo heshiisiyo wax kala tabanaysa iyo laab xaadasho sameeyo laakiin waxa mooda madaxweynuhuna aanay taas u soo jeedin marka aanu soo dhaweynaynaa shirka Boqorka ku baaqay waa soo dhaweynaynaa gobolka Togdheer uu dareemayay mashruucan GI sar oo kale baad dareemaysay in Hargeysa la keenay taas waxa tilmaamaysa in goboladii bariga ee loo soo jeedin marka Boqorku wax buu arkay Boqorku wuxuu shirka ugu baaqayaa waxa weeye waxa arkayeen aanu gobolkiisa inuu dambeeyo economic ahaan dhaqaale ahaan si waxa weeye ganacsi ahaan aqoon ahaan caafimaad ahaan marka gobol Boqorku gobolkiisa wuxuu arkay goboladii kale ka dambeeyay shirkaasina waa shir islaaxa oo wada fadhiisi iyo isafkaradoona waxaana qaba bulshada Soomaaliland oo dhan isku timaaday wada shirta wuxuu diidayaa malaha waa xariir koosaar iyo sidoo kale Farxaan Yuusuf kaaxnuug telefishinka Star Hargeysa